koonkan aadmiga jooga qof kasta qurbadiisiyo kaskiisoo hadlayaaho dadku waa kalamaan hadii aad kululaato hal boodin ka shee kaalintaada ka qaado dadku waa kalamaan wixii kulan wanaagsan qaar baa ku hanaye haka soomin dhageyste dadku waa kalamaan intaas waa kaftan waane markana ku soo dhawaada xubintii kalamaan wariyada kalamaan waxa la yiraahdaa shaki dhaco dadku way saqoowaya qofka hore u taqaani qofka uu ku noqonaya salaaxdiisa ay loobaysa minaadkii hore aqoon weeydo kaad muga damba barata ka masiixu moohe warlankeed labaatan jir ku goradaasi soo qonton sana jir say ku goradaasa adeer maxaa shakiyo ku gale ya takabaru ya barlamaani abaalad ya wa kabaru ya abaarsada tiri ya takabaru di barlamaani abaarad arcuqda ay awrada ay abaar ilaahan ka migan galnay warada warka waa la boodi jirteen naga suga adna waa la fadli jirteen naga sheekay waxa shakigan ka hadlayne sheeka hadda ka hor dhacday war shakiga iyo garoon sheeka hariir mana erto war waxa la yiri ركافق الرفيق نباتين تلا لا غاربي هل كان لا غاربي اندها لا ما سي راعو بروبلم او الله هو نحارستا وحو يرا هدا كهر ري ركا هل روحه دبا كرار عدا كرون ورا او كي جيل لهي اني دور لي وكرون وركنين ود لين هوداي ها مغاله او سفر يا ليري مركا وا لو شيكيو وها ليري مغاله مركا تكتو دد خلي شوبات ليرا كو ايمان دونا ادير بي كوليهين جيبب كاغين ادون اوغين لعقت كلا بحيان اودغو اريبو taaliri haye suuq xoolo uu keensaday haye arigi markuu iibsaday ayaa wiilal u adeer u yahay u yimaadeen haye adeer bal warna yiraadeen haye ulu yatoray u labax haye shushubato warkiinu weeydin ka soo horeeyay yiri ar agteeda imaada ar war adeer maxaa kugu dhacay ma waalatay shushubato warkiina waa hayaa halkaas iga maru yiri markii hadheer soomaalidi saski odagaas ku dhaca ku dhaca liir ma waxay shalimaad haysteena xanyub laga siistay war xaalufinta ka soo tabadeena hadad aragtiin ولا لو ما ريبين مراكبتي ادونكو دانو نواس كوتيميت كوبا مصر ليده هو ملايكو رنيه هادا قاركود سو عاريه ورنمي او شكا غاسا كشاناي ها غرابتا بلا ميت ما اري كوريتو انتي ودي جامعه دي جاي ما هل بودي كاساسنا دورشد بلا انت ولا انتي دي اريانا اني نفتر كاي غو ايغار حنون سنان تقترو ود مو كان تقتر كي جايون اري تقترو عنو كانوا واجي رن يحي تقتر كني سو بودو وير دورشد دبلوما ديك كرو وقت غير لا قباها وراني لفتر كاي غو qodo adeerka ayaan u shaxaad tagay adeer waaga jajaban tahay aan iri markaas oo riga ku yiri raisul wasaare laga dhigaya warnimayo xilliban abd qadir cusub loo ka hadlay shirkii mudulad ba wuxuu yiri waa ku mahadsan yihiin xillibanada saaxiibadeeya ee igu la taliyay inaan idul wasaare noqdo diyaar ayaan u ahay inaan qabto xil kasta oo aan dalkan xugu qabanayo hore waxaa loo yiri qofba meesha buqta asagay balbasha warnimayo xillibanka sayn liyaabtan fariinta dirsadi ama walku weelay maswalka diideelay laakiin edaay inaan ay ku tuungaan hiridi raisul wasaarnama warfariintii ugu culaysay shalay waxa dirsaday salaad cali jeele waxaan xaqiiqaa inuu ka fariyay madaxweena farmaajo hadda waxaan islaa jeebka farmaajo waa u furanyaa der salaad horta anuu wiilashan jeegada xirtaan la yaabana horta adigu intaadan salaad gaarin surweelkan waa ka dhici rabaa wixii kuugu jiray kala bax mid kale aadan masuul sheegayso taytalkiisa u raaci salaad waa gudoomiyaha xisbiga midnimada iyo dimuqraadiyadda arya haad su'aalaysan horaa ragu kaftama waxay yiraahdeen jeega xir heera jinnada ma jiriya haad ka jareys asoo kii kale yiri jaaga xiiraan jinna joogin ma jiriyo xaw jarawey hadda xaal la jaaleey hadin bageedka oo heesta muraha ka gurto war ala kulli hal warka weega dhex gasheene hadda xaaladda Soomaalidu waxay maraysaa shushubato warkiina waa hayaa dhinac mar ya hadis wareerihi ninkii waada yeeli jiriye waran loo wari in balan wardalda looba geega shushubato dhinac mar yalla koytay ala ay hal warku wuxuu ku idil yahay shawr shawr kamooye wax la shaaciyaan jirin shinkii doorashada iyo sharciga iyo dastuurkii miyaasheeda loo rogay shakigaani waa max baran dumiska doorasho gofiyooda la gobadeen kaarin iyo war waqtigii doorashay lama wagaarin dadka intii ordayeen shakiga samaxaa keenay saxdan dagayba maad garan wayna kaashisheysa wayna kaashisheysa ma maqalamiya dareenkaas ni jiri widay waxa kala maqli jiray shidadaadu badana shaydaanka agu kulula taladaan shakaalnaba shanshada maxaad u jiraysa waranna waxaan maqli jiray sharad keenu dhiganaba horta maxaad u sheegtaa
محاد محاد وشيكتا وها كلان أنا قلنا مغلجرة هاي شيكان إنا يا هاي شدة دي جعيل كانا انت شارو قليان شلام بود لتقيو شبن وران شريو خاي ورا الله ونعرس تابوان حمد قاعد هاي وحيري باركين لقو داريري هرداد بوغن تقانيني بيراها شلام بود محال لوقو بحيواي وار شبابا هايستا بيراها شلام بود يا تقي كرا ورانين ملقاب غاسين قطو سوي محمد هركو وما اري وحبرتا آن وحبرتا آن وحبرتا آن برواغا قارلي ارمدا إساقو ولا حاد إلا وضا والغاني يو دولة اللي مبهناي والغاني يو دولة اللي مبهناي انت هادو قطقطة ورور ما هيسيني شركة بيش مدلود مسؤولين تي كهدلي انت بدن سياسة دي دورشة دي كهدلين لكن انت بيش وحاكا هدلا ليري بلحوين واري يقدمي عمر فينش ور ملحوين واري سند كان سياسين تي هذا شيء ننك كلية سياسة دا تلمان لغو قران كراكوغي حيبو اها اريادها انوغو واري وحان ubagay mugowdhahay intaan aan kor fiirin aan hoos isu fiirina anunku degankeena iyo dadkeena iyo dhibaatooyada haysatana aan fiirino gurigiisa nimaan hagaajisana guri kale xabad uma galiye gurigaan aan haaqaaqano yiri masarmadi mooradii halka oo moor walaal ka oo doona erey war gudoomiye Umar Firishna wuxuu yiri siyaasadu waa gurgurta maalin bageeday harsata laakiin danta beeshu ma gurgurto marka wax loo aayo oo jiilasha dhalanayaashin sadaan maanta adinka joogay ka taliya gudoomiyaha uu san lin leedahay al wajeer u eray arya wajeer gudoomiyuhu kuma dhina lama huraan waa cawska jiilalaha ku yiri warwar ma haysiin dagaalkii mihnada midda mooshinka ka macaan wada wixii hore iska dhaafay midda mooshinka kamaan wada miyey mare war waliba waa mooshin manigiisa wate macal fulus laazim yiflah miya ar fulus ma qaan magaalada mooshina ka socdaa la yiri illa khuntan xilbaan oo is diwaan gelisa la yiri yaa laga keenay maday mursala ahay hujay leeshadii ay kooy maday marmar si waas leere wariye madayinka marmar si watan meelo kala fiirsada warisul wasaaraha soo socma mooshina laga keenay sooraan wuxuu yiri suldaanka dadka dhala doonaan ahay manaa laba magacaabina mooshin laga wada aryaadaha hadii madaxweynaha mooshin laga keeno yaa raisul wasaare magacaaba ma falanteen idinku warisul wasaare waa joogahe moday muddo wax mooshin laga keenay warisul wasaare hore miyaa mooshin kala laga keenay warwarka naga dhex gelinne mooshin kala wada wuxuu yahay dawladda laba sano ha loogu daro waxaana la ogaaday amro dareesiga ma xal dibaanadu inay rabaan yahu ma lama sano hadda aan dimana loogu dara ma ayaga ku darsanaya mase waa loogu daraya ar ku darsada ar shushubato sheekadiina awalan maqlo ahma waran lama anta suma wallahi ku sigta arma joogto guriya qoriya cadcad rasaas ka buuxda yale war heliga gori walaalka gudubay ha dagaalkii mihnada midda mooshinka kamaane wada shushubato qof idinka yeelaa ma jiree dhinaca gamara moni bidaar leh hadii ka deerta madiidi fadne midda mooshinka kamaane wada haatir hadow be sabadano fiican heli lahay midda mooshinka kamaane wada oo wax ka qaadi lahaya wareesgan abuu xirso dhuuxa sameeyay isagu malacay ku qaata midda mooshinka kamaane wada warnimayo mooshinku dana badana oo lacag badana oo khilaaf badana oo rajo badana oo baabuur badana oo diiday badana laakiin midda mooshinka kamaane wada war gudoomiyaha gudiga doorashooyinka seminar ma yaaday war safiirkii shiinaha waa Hargeysa meesha uu aaday waxaana kala hadlayaa xiriirka ay Taiwan la yeesheen war warkayga dhex gelinay goormay qabanaysaa doorashadii laakiin midda mooshinka kamaane wada war gudiga doorashooyinka inay doorasho qabtaan waxba ka horeeya waa in mooshin la keeno iyagana laba sano loogu daro sababtoo ah waqtigoodi waa gabagabo laakiin dagaalkii mihnada midda mooshinka kamaane wada war la aqdi laha aruri horta laamiya malka dhisna koow dhe beesada jeebadeejo ay kala nagane midda mooshinka kamaane wada arayaaniga nimayaha warka mooshinka ila macaane wada war safiirka qadar madaxweena waara wuxuu kala hadlay wadada isku xirta juwaari muqdisho la dhisaayo laakiin waxa la yaabanahay tan juwaari muqdisho la dhisaayo war ma weelay inuu yaa imuqata
لكن مد موشن كا كمعاني ودا النقوق إن قدر أي تهي دولة صاحبنا لا النقوق إن سفير كقدر وياه متك وش قدر بدن النقوق إن هولا هذاك أي سعودان النقوق إن عن تقدر ما أنت لوب بهينة النقوق عدي هشين أن كل سجلا جحين النقوق إن قرشها سعودان لوج مرمين لكن مد موشن كا كمعاني ودا ما سفير رضي هذا نموشن لقيك هنا ورسفير موشن لقى ما كينة ننقراد لكن مد موشن كا كمعان وضا ورانا لعقت النوقي بها داد هايسين هديك اللي هنا اللقو اننا نوك الله وضا ماشا وروح الليري وحي يعدي بنادي مركو عادي اللي مشاكتو عطس الدير مركو تشاديو عالن كاللور ديبو عشادو حفيس كيد داقي عيدا هورق جيستو مركاسو عريدين نقضا عيدين اويسا إساقون درار عيل كجينون بيا عبسينين عاقبانا أقلين بولا إمان إيقو عليا عاشقا كورسي واوه عيرتا كاردقاي لكن مدى موشنكا كمعاني ولا مدى موشنكا كمعاني ولا مدى موشنكا كمعاني ولا